labadan inay maanta ay soo bandhigteen nabad sugidda dawladda ku meel gaarka Soomaaliya isla markaana la sheegay inay ka soo goosteen xarakada shabaab ul mujaahideen oo lagu kala magacaabo Xasan Macalin Ibraahim Xasan Al Waajid iyo Yalaxu Xasan Calsow ayaa waxa la sheegay inay kala hayeen nisar ayaa waxa la sheegay inay kala yihiin sarkaal ka tirsanaa waaxda dacwada xarakada shabaab ul mujaahideen iyo askari asna ka tirsanaa ciidamada xarakada al shabaab حسن معلي إبراهيم حسن الواجد وصحافة كلها اللي قابت اللي قصة بندقة يا وحا وشاقي إنو كتر سنة ما لحظة حركة الشباب إدنك الدعوة ده سلامر كانو كهول قلي قبل الله باي يبقال أسوانة المامي إنو قصو قصة حركة الشباب دباتوين وتلمامي إن لو قيسي واسيدة وهذا الكو دقاء حركة الشباب مجاهدين ما نحن قلتي من مسؤول ومسؤول هاي ومال مسؤول كأهم حل حل هاي ما نحن marka nin dadku ka mid ahaa adeeg la shaqeeyo oo howl la wadan baanaha hadan markaan dhibaatooyin dad ka mid ah xarakada mas'uuliyiinteeda dad ka mid ah markaan dhibaatooyin fara badan aan kala kulmay waxaan u doorbiday inaan dhinaca dawladda u soo gudbo sidoo kale yalaxu Xasan Calsow oo dhaawac uu ka muuqday ayaa waxa uu sheegay in dhaawaca soo gaaray uu ku soo gaaray degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir Cali Sheekh Maxamed Cali Yare TV-ga caalamiga Hong Kong